هذا قبلك وقوي بري ما له محن كعب أنا معلنان وين جرتها ما دوين بدن بأجر أنا معلنان مكان سكول هذا بدن تكتب سكول قارب الله معلن قبل أنا مسدح معلن قبل هذا سكوندري for example أم بغضه حلقة يعني أفر معلن أمشن معلن قبل كوي كلاس إيد كي إماد هذا مشي إمادان والله قاعد يعني بقول لهين يكون CBC وهذا إماد أو هذا AC هين أيضا هين بقول لو بقول فهمون بحال مدرسة إيمان السا سكول كي أصوه رمبا مع الناس فيها مع اللي تقول كين دونتا مع اللي متى هذا ما نسيت تنجري ما مع اللي نسيت تاو براي ما هن سو أري ما هاد أن أد أد مرتين الجار أو فين دونا سين قدونتا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته برقوة عنا هناك سنة يندي سالي دليا هاي هل كانوا إذا عاد فتن فاميليس كمدا برامشكا هودي هودي أيها نو بلا ما يحبين تحالة الدلكة سان هوري برامش جيدا إذا عاد إذن كوش شاقنين وحاكا قال دونا ما نتشكو حسو بيه وحبرسي سي بي سيدا يوبلي بمدح منها الدلكة دكتور وليم روتو قد بدي سي وغوري سي مارك لداريي وكوش شاقي إنو سو مقعابي دونا قد دب ويغيس كوسو سمية ما نتشكو حسو بيادو إي جرتي ولا عفر بدان منج كان لغا موجنايي سي برنامج كان وخبدان انو فهنو يو وليبا وخيبها كينيانكا عبشودوده كو سابتنيد وخمرتين اوغوا عبد النور علي محدي انن ليرا او خبير دانكا تكنولوجي دي وليبا وخبرشده برنامج وخبرسان اوغ هدلينا هوراي ونغلا قيب قاتاي الى اي اوغلادينا برنامج كان كو سو دبيو مدن عبد النور سو دبو وا ما سنت ولا أدبن كاعج ما حنقينا وجوهرين وحاربينها ساقب توم بده حينها ترك قط بدي سي وجوهري سي وشجع إنه صلي سدونا مصوم جعبة جدي دبوا إسكوس وسمين دونا منك كان حكايا ورئيسي إنه قبل عام دونا وجوهري وحاربينها ساقب تا أتكم بده حينها ذلك دكتور ويليام روتو. There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular. The implementation of CBC curriculum. Public participation is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then. إنه CBC ديو جودي وصودي ساي إنه صودي سو أرمه سقط بس ورسو كحلو محيطه وحقوين مدحينها جارسي سي قط بس ورسو كتوقعته من هتك عصب CBC ده رنتي مدحينها نورت الاتريال بولي هاي كل رسالة كيس نتبع عم بوصو بستي وأنا الله شعري إن مارتي و CBC كان وسعون لاي هاي ومارتي والدين تن آد وعابنا يان CBC ان حاجة مارتي أورر كان أو ناتنا كينيا ناشونال يونيون تيتشرز أيغان أي مرول بي أو سوسيون أوينا وحتى شغل الوتري أصوغو مارتي آد ياد وعنبارين CBC ان كان الشيغي CBC إن مارتي ولا تشي بدن أوسن نجيرين إن كينيز عدالة درو ويو CBC مكاد سيفي رسو سوكوس اللي سيني هو practical based way وينو مارتي فرصمة مارتي يأقونتي كو حرنتاي marka iskuuladii maartay tabartay yaraa iyo kuwii maartay awood laha ayaa la rabaa inay maartay ay isku sii maartay u fuliyaan CBC ga sida daradeed waxaan dhihi lahaa madaxweynaha wa kulay tasfosna u bixin doona inta maartay soo sheegay laakiin wa muxuu arkay inay muhiim tahay goos tacliinta waa meelaha maartay ugu muhiimsan xubinta maartay bulshada sida daradeed waxaan aaminsanahay in maartay uu caawinaad badan uu ka dareemay ama waalidiin badan maartay ay أو كشكتين حاجة CBC إنها سعونينين أما أي مارت عقب بدن أي كلا كل من حاجة especially دخلها بقول CBC دخل بدن أي والدين تكون بحياة هجاج نك أيوة عبشوين كوالدين تي قوان يقولي معلمين تا أي ربع برامشين تعب بدن أنا كذا هذا لنا بس هالمرة حاربة CBC دارتين عندنا خصوصي سو CBC دا ندان كهرة وحبرش دا أيت ففوق محوك قد ويا هاي محون يا هاي قرمون صوب لودي أنت CBC أنت أنا كبلابين، sorry، ما أعرف إن أرتا دقيشة عشان دبوا عليهم.
bal wadanka meeqa manhaj ayaa soo martay hadan ka soo bilaawna 1967 aan xusna manhajkii uu koobad ayaa soo baxay manhaj isla isticmaalayeen ururka bariga afrika ayaa isla isticmaal jiray waa kenya tanzania iyo uganda kadib 1977 ayaa ururkii ayaa burburay kadibna wala nin walba manhajkiisa qaatay so 1985 key ayaa manhajka 844 ayaa la bilaabay kadib ila wakiil wad kaas markaas kiis dhaad markaa muxuu noqday 2017 key in la bilaabo manhajka CBC ge oo la dhaha competency based curriculum oo ku saleysan competency ga macnaha xagga maartay farsamada ku saleysan ayaa la bilaabay so manhajkaas ayaa 2017 ilaa hadda socday oo maartay oo qeyli badan ama dood badan ka keenay xagga maartay fulint waa gartay manhajkii kan ka horeeyay 844 system ayaa la jiray tirada klaasada iyo jaamacadaha la akhriista laakiin kan manhajka kartada iyo xirfad ku saleysan baa la dhahaa nidaamkiisa waxbarashadan waa 2-6-3-3 fasaladaasi isay kala yihiin haddii wax loogu sheegi karto kii hore horta 844 sideed sano maxaa ku dhamaa maxaa ku dhameysanaysay ama ardaygu 8 sano muxuu baranaya primary 4 sano muxuu dhiganaya secondary 4 sano muxuu dhiganaya jaamacada CBC ga laba lagu bilaabay oo ay dhahan pre primary waa PP1 iyo PP2 kadib cuniga muxuu aadaya lower primary oo grade 1 laba iyo grade 3 waa lower primary kadib muxuu sii aadaya upper primary oo grade 4 5 iyo 6 so kulli had markuu aado waa sida hadda KCPE oo kale inay imtixaan suubiyaan ay ku gudbaan ay aadaan junior secondary waa mid hadda qeylada badan badi ay ka taagantahay oo January hadda ay tagaan maartay groupkii u horeeyay oo CBC ga ayaa rabaa inay tagaan junior secondary marka waxa waa grade 7 7 8 iyo 9 kadib waxa jira senior secondary oo 10 11 12 siyaada so waa laba sano oo pre primary ga 6 sano oo marka primary ga 2 sano oo secondary ahaan macnaha oo secondary ahaan lagu metelo iyo 3 sano college ama jaamacad waa gartay marka KCB meshay ka bixay wax la dhaah imtixaan meshay ma jiray doonto actually waxyaalaha ay ka bedeshay CBC ga wadu wanta 844 ga waxa kamid ah inuu imtixaan ku saleysanayn sida maartay aad ogtahay 844 ga waxa ku saleysanayn imtixaan marka fasalka gudbiso imtixaan asu binisay marka aad ka gudbiso level ko ama primary taga waxa ku raadiso imtixaan galiso imtixaankaas ayaad maartay ku suurgelinaya inaad maartay iskuulada secondary ga tagto laakiin CBC ga ila PP1 maxa u sare u hooseeyso ila mid u kore imtixaan oo assessment waxa la subinaa moogo imtixaan oo cunuga lagu reebay ama maartay carruurta wixii la dhijiray cunuga fasalka markii iskuulka la xiraya la dhijiray heblow aan number 1 qaadin number 2 qaadin number 3 ma jiro waxaas waxa la dhaa grading ma jiro wixii la dhijiray max ka tanfteeda cunuga top maalaha uu average garsiye ama uu ka hooseeyay intii la rabay ama uu ka koray ama wax fiican buu keenay ma isticmaal letters xarfaha isticmaala bariyan so ma jiri doona wax la dhaa KCPE sida daraad ma jiri doona wax la 100% transition cunuga markuu uu ka baxay grade 6 ka wax ka reebi kara uu san jirin inuu aado junior secondary sida hadda ogtahay KCPE marka haddii imtixaanada sanadihii hore haddii ku najixi wayso ama ku dhacdo ma aadi karin form 1 because waxa lagu dhahay grade ki form 1 ma keenin markaas laakiin hadda manhajkan CBC ga wax imtixaan la ma jiro cunuga ardaygu wuu soconaya dhanka KCC ka warayeen ma jiri doonta ama KCPE hadda manhajka CBC ga muxuu ka soo bilaabay PP1 hadda muxuu maraya grade 6 hadda KCPE hadda grade maxaa la socda junior secondary intuu si socda wuu si baxaya so by time ay maartay CBC ga u gaara senior secondary ama junior secondary KCC ma jiri doonto hadda KCPE hadda sanadkan hadda socdo KCPE waxa la ma jiri doona waayo grade ki lixaad ayaa suubinaya CBC waa maartay kuwii ugu horreeyay oo CBC ga so sida hadda ku socda KCPE maartay khadka oo baxday ayaa haddana la filayaa ina KCPE KCSE mid secondary oo form 4 gana ayagana ay qadka uga bixi doonto
حقيقة وحن فعلا سنة كان أود ما يدون KCP نوفمبر قادم دوران حدير دون KCP يو KCC يو ميد كان جريد سكس جيد سينا كينيا سمتين كابسا كابس وحتى سوى كلا هام فعلا يا من هتكال لابد كنت دبي توان كي يوسو برو دي مدودة سي إلها حدة محاقة بصو مي سي بسي حقيقة جارتي ان هرت محان نصيب ويا شيء انا قولا مارتي انهو قامي الرساج كوسوسو بينو حق CBC especially إن عمارتي tablets كا digital literacy program كا وحن كوسو بينا وجر ما دام كونتيال بدن كوسو بلا كأني وحن مسؤول كها حق وجر رنتي CBC كا بوقت كقول حنته رنتا ما كلا شيء كو and سيدا مارتي and أقولي هل فرب بدن ونع تعلين تا أول الله يانا أي وش يجين CBC كا ومعنا منهج في عنواي لكن وضن هن أنا جس رنتي ديار ومنهم ودما بضانا محجرا أو نجا أو نجا دخل في عن و CBC جس خد ديان إن أي معركة أي هرجليان لكن هرجلين وايد ودما محكمة ده إذا سا أفريقيا أي ماليزيا أي كم ده أو CBC هرجلين وايد رنت الرسالة كأن قاني ما دام أقولي إن ريبورت كل صوت ديارين أو محافظ كم ده حوينا وصوت ديارين أنا حبر كشي كرين ولي أو قالن بس CBC قف منطقة ليه كده CBC ونكون نجحني أما معناه واحد ونوتري رنت مجرته خاصة ما كان فيروسه قبل كوبقي بري أما ما كان فيروسه قبل هذا ما عرفتي عن هرمر سنين ما كان فيروسه أما هذا public schools because دولة ده غالف عنكم أي بحنين محل ما كان ما عرفتي سفير سنة معها منهج أو حل في ما عرفتي وقت لوقعتي ما كان فيروسه pilot ما كان وصل بناء CBC محل وصل بيشاس بلاط معناها محل بلاوي جون 2017 كي October 2017 كي ربوضة الاستدياري أولا دهي ان CBC غا وعلى استعمالي كرا تا بايلوت في عن ماها بايلوت وحال ربا ان السندوين اي قادتو ربوض في عن لصوت دياريو ان منجرين كوميشن او غازيتد والله CBC با يا مارتي يا يكينا ربوض كودا مدادك لو هاد او ادي اد لو قيلين ايو حاكمي دو هاتا مدحوينة كدباجي وحال دا public participation مجرين انا يقول الله CBC والا بلاوان مغلني أنا أقول معناها كميدة إن مارت stakeholders كا أما دنياش مارت حاجة تعلنتا محل ربي نسوق كانوا قوي ما كان في رست تعلنتا دنيال دنياش البرنجران معناها ضد stakeholders محجرة والدك ونع قيبة ملالات تشذي ومايا محجرة نع أورك معلمين تو نات ملالات تشذي ومايا محجرة قلادة TAC ومعلمين تا شقاليسو teacher service commission ملالات تشذي ومايا مالالات الشاذي أرضي ذا نفط هذا مالالات الشاذي أولا ده CBC جرا بل ما أوني جينك اللي يفتح ويا مركب واحد هيرجلينا يا وأنا تقصو قاعدة الرأي نوب والبو مارتي وسامن دونتو إن أرنت أسوبينسو وأنا ما أوني جيسا أما مارت رأي جيسا أقصو قاعدة تؤد جلسو سو CBC وحلا ما سوبينن أفر نبى فريستي قانا اللي إماتي CBC حال ربي أنا مارتي قتولو إنك مارتي قبل هذا انتي لا تقو بو غالي نقاطو للفريز ذاتك لكن هوتيل هو بين نيروبيا لفريستي اما وضما ميشانو مارتي هور مري انتي مارتي لتقي ايا افر قف شن قف هوتيل انتي فريستين شاكا درقين يو سنبوس يا قوان لسو قارد لكن قوان كاي سو قارين نمحو سامين ايا نم والب ومارتي دانيو اما دانيو مارتي دانيو نعت علينتا سو اللي باتد اوين هادا لقاها يستو مدحوين وكدا باجي محاوي وضا تشي موسى جيرين وأنا أرينت مرت هذا CBC جا رولك لجليس. هكاك حرب أنا زاقة تقول سنسيون وها حقيقي هراء أورك معلمين تنات عبد النشيك تي. يعني ما هن منج كانوا قصوا به حرف ده يا كرت هذا قصة لسنة إنه كبر ماذا يتري شغلي سيء كوي كدمنا حن زاقة من دونه وزير كوزارة وعبر سلا ما جاها سيان وارن وبحو كده وكيري الما وعبر سلا تقول سنسيون هذا كبر مرة. Is there really CBC in our classrooms? I can tell you professionally and from the background where I am, that there has never been CBC in the classroom. There's been deception. Because when you talk of CBC, this is a high-order learning system requiring intensive investment of resources, reduction of class sizes to less than 20, and presence of 3 competent teachers in every teaching learning lesson to give assessment. So if we get down to the true definition of CBC,
That has been practiced by countries like Finland and Singapore. What we are seeing in Kenya is not CBC. This is a fraudulent curriculum. Wilson Sosion, you that color or card must have a manikan of Subarashed, wow, jury. Wahawa, who win a woman, Sanayan, Mahaita. Pitukovat, or the CBC, Holy Manaya Sharti, for bottom. Wahara Liman of Hakami, Moshega CBC, Fasalka, are they that they gonna saw in a sodden cabin? Halki Fasalna, Lao Malin, H. Ogan. فصل كنا ب competency based كما كنقول شيء غير و practical based وحي practical أقصى بينه أما فرصة ما دي سكول ده ما هي حلولة أرض يجا خبرة دي سايا الربعين اللي تجابيه هادو هي ساي هاي وين لفيريو هادو أر مارتي يرتوي ومارتي حسين هاي وين مارتي لفيريو هادو مارتي ونور دباشي ونجاح وين فيري لكن سؤال شنو يدينا محاوي هادو معناها أرض يجا هادو ليه معناها نيجا إن دباشان روا swimming pool school kima qaba sports mu qaba meel ciyaara ciyaartooyda martay lagu ciyaaray miyo jira wa maya macallimiinta miya training la si wa maya macallimiinta aan martay aan interview ka qaadnay wareysi aan wareysanay runtii macallimiinta kulli maxay ku leeyeen wax training on la si messengerin kuwa la siina maxaa loo soo bi training oo waxa la powerpoint presentation oo macna intii hotel lagay aya nin toor istaagay waxan tu kor ka tusay ka tagay goos wixii wax farsamo ahaan oo maartay farsamo yaqaan intii maartay loo diiba ama tabletka safican looma barin badana maxay leeyeen traininka ama maartay traininka in lagu soo biyo iskuulada aya lagu soo biin hoteelada waana maartay raayiga badi ay ka dhibteen macallimiinta so markaad fiiriso sibninkan maartay socio wuxuu uga horimaasan yahay asa kaligiisana ma aha CBC hala yaro dawladda ay wadatay oo maartay mushaar ku qaadanaya oo hadhow shaqadooda ilaa sanay ma ogeyn nin walba oo macquul gal ah oo dareemaya CBC inuu wadanka maartay ay ka soconayna ayagoo ka caawanaya macallimiinta in la train gareeyeen in dhaqaale dawladda ay ku bixinay naca CBC ga way arday walba hal u leeyahay 200 loo qoondeeyay 200 macquul maaha hadaba waa CBC marka fiiriso in ardayga maxaa la rabaa inuu و نوتس كو مارتي أما مارتي موضوع وسو برينت غريستو كالاده إن محل لغربة إن إنه ويب سايت أوتاغو تابلت توقع هذا لينك يوتيوب أوتاغو يوتيوب ما خد بها هاي ستة تابلت كي ما كونتنت ما كوجرا معلمين تي مالتين غري إن سكول هذا كورنت ما يليهين سو بركات فيروس سكول سو بود ما هي وبهن تاي ولا تشي بدن mid uu ku wado CBC aanay aan dhigi karo marti research kiga aan ku arkay ee u dhacdeen CBC dadka fulinay way badanyeen waxa jirta wasaaradda tacliinta oo ministry of education waxa jirta qolada manhajka oo KICD oo qayb ka qaadanayso waxa jira qolada ministry of ICT oo ayagana qayb ka qaadanaya waayo tablets kan ya keenaya waa ministry of ICT ministry of education ma keento macallimiinta yar inuu train gareeyo ministry of ICT ma haa inuu train gareeyo teacher service commission ama KICD yaal rawo inuu keeno content ka iyo waxyeelay maartay fasalada lagu bar la ama tablet ku xiligelinaya keenaya wa KICD so markaad fiiriso korontadana qof kale keenaya internetka qof kale internet waxa keenaya ministry of ICT so markaad fiiriso ayaga dhaxdooda malaha coordination waayo markaad macallimiinta wareysta badan waxay ku dhahayaan tablet kan haduu jawa melan geeyna ma garaneyno korontadan hadii halawdo qof aan la xiriirna ma garaneyno tablet ka content ku jiro hadii la update qof ila xariir ma garan sida marka dadada ay dhaxdooda ayaa ka jirin coordination sida dadada maxaan report ka aan diyaarina waxa kamidaha ina shaqooyinka kulli hal qof ay qabto sifal iska ma tahay qof uu ka warhay hadii iskuulka aad tagto nin baa ku imaanay waxa uu qoraa in shaqadeeda waa computerada ama tablet ka bas ayuu ku raahay hadii ma tahay shaqada content ku qoraa aniga kuma jira ana computerada keenay dhay waana ka tagay waxaa ilaahan kula kulmay wajeer waxa kamid aha waan la yaabay in county ga hajjooga hal qof oo ICT u xil saaran naamartay digital literacy program ka wajeer waxa ku yaala 300 iskuul 300 iskuul hal qof waxba kama qaban kara sida daraadad wili maxaa si jira baahida maartay farsamo yaqaanta maartay ICT ga oo dawladda rabay ministry of ICT inay qorto rabay aya wili kama qan
معلمين تكافيرز قبل كم قوي بري كل واحد بدنا ما كشة كينا أرضي إذا بدي معلمين سكول إذا بدي مقاون معلمين مكا سي بي سي جن معلمين تي فلين لها مجوان معلمين تي لترين جري بدي واحد ترين هان لو سوبينا معلمين أجنبي جاهن قبل كم كسر تجين زيادة درادة كل فكرة هان مش أنا كقوى إن حلقة بسوسيون إن سي بي سي جي إس كي أهد مارتي برنامج أو سياسي كوسلسنا سياسي كوسلسنا أما ضد مارتي الشخصية اللي كيف هذه سنين حتى ما دحوينها إن كل شق بضم بأطالة especially هذا مركز الجارو سنة ك مركز مارتي أول ماذا وإسكو ماذا كوي فصل كسديدة أو كي سي بي سوبي أو 844 يكوي كلا سي بي سي كبحي أو جير سكس كي أول ربنا فومن أذن هل كل جيل لها هي الله يعبرنا Nanka iyo ururka waalidiinta dalka Kenya Parent Association gudoomiyuhu Nicholas Mayu wuu la dhacsan yahay fulaha waalidiinta manajka waxbarashada soo socda aad baan ula dhacsanahay xitaa madaxweynaha dalka la soo indaan la soo dooranin madaxweynaha dalka Dr. William Ruto kor oo campaign ku jiray Nicholas Mayu aad baan madaxweynaha u dhaleecayn jiray ugu baaqay jiray in manajka waxbarashada banaanka ka maro hadda la soo doortay fulaha madaxweyne CBC noda wasiirka wasaaradda waxbarashada ee magoohan waa la dhacsanahay noda hawsha uu bilaabay halka uu ka sii wado ta ka waran ay runtii saamarkii ku sheega way dad ba jiraan taageera CBC ga aan ayagu maaratay sababa maaratay ayay og anaga ogeyn nimba arkaysa CBC kulaha wuxun yahay mar rabno hadana gadaal ka soo dhahay CBC ga hadana uu fiican yahay لكن حان كل شيء هنا أما وعدينا يا دقي سياشة والد ما أنت كل يكره سي بي سي جا وانت جرينا رنت مجرو وياو سي بي سي جا قرش بوبا هانتاي بوقتي لبجبار أفر جبار بعلى كذا يا بريان تام والببوب بعلى كذا يا ما نم عرضوا حليه وح سوق على مرت سوق جتة سوق برينت جرايا وضن كانوا جرنا صدق عليه السوق يلا سيدا درادة كلي مارتي متكون من أورك والدينتا سيوغا كل شخصي هان بوكا هلاي لكن أمو هلاينين والدينتا مارتي كنول especially قبل ياشا مارتي ودنك لك وزيرك وزارد وحبرسان هدانو إمانو بروفيسو منقوها وحاو شاكي إن منهج كاستغاشا بقول كيبا وحيباو باهاني لانك كعبياشا هاي فصلا دا لدى ميستري وطوان كونو اسكولا فصلا لدسي sigo u jawaabayna dadka CBC da dooda ka qabay wuxuu sheegay in CBC da ay jiri doonto walaw hadda maamulku isbedelay oo dawladda u taalo aan soo qabto magaha mar hadalada soo jeeday this competency based curriculum is here to stay in my life it is the most transformative thing I have seen if it is politics excuse me I don't do it and leave me out of it. But I want to assure the nation and the parents that as far as we are concerned, we are going to do everything possible to ensure that CBC is a success. And those who are saying that they will stop this, they are daydreamers. It is not, we are not going to stop. So let us agree that we accept your advice to improve magaha wuxuu leeyahay taladiina ku saabsan sidii manajka loo hagaajin lahaa waan qaadanayna wuxuu leeyahay nolosheedi wax barnaamij ka hormarsan oo nidaamka waxbarasho CBC ma arkin ka waran CBC kulli amin magaha waa nin shaqaale dawladda area kaas ahayn oo ka filayna sana ma jiro oo aniga hadda waa madax banaanahay raayiga iyo fikradayda oo si daacad laakiin meel مارتي مشاركه ليزو انجليز كان خول دها فرت كو قودنسا قنيني سو مغو هتا سو دكو جيره وين اسورتودا انو مارتا او سي بي سي او تاغيرو وايو قتلون كيسا كو جيره لكن اسغن اوغي انغن اوغي اديغن اوغتاي سي بي سي اني واخبا كجيرين فصلدان لا دسي شيغيسو 844 وها كسو بخايا الى 2 مليون شان بقولو ارتي ان سي بي سي جنا حكى سبحيسه الى هل مليون الى بوخن اسكو ما اسكو دره حلو قياسي 3 مليون يو يغوغو
arday inay qalinjibin doonto sanadkan dhamaashadiisa oo kullina ay rabaan inay maaragtay inay galaan formon iskuulladan u dhisay iyo hadduu dhisaa 10,000 iskuul iskuulada ma deeqayso ka badan baa loo baahan yahay madaxweynahana task force u bixiyey hataa hadday go-aan gaaraan go-aan maanta 3 bilood lagu gaari karaa maahan horta waqtigu ka dhamaaday waxaana ka xumahay hadda ka hore markii la weydiiyey su-aashan qolada maaragtay tacliinta educationka one of the commissioners oo meesha joogay waxaa la weydiiyey su-aal ah sanadka markuu dhamaado waxaa isku imaan doontaa ardaydi kasoo baxay 844 oo class 8 bogay iyo kuwii CBC-ga kasoo baxay oo ayagana u socdaan junior secondary oo labadoodana technically form 1 isla ah maxaa ka qaban doontaa because macalimiin maxaa u baahan tahay ziyaade maxaa u baahan tahay fasalo ziyaade maxaa u baahan tahay laboratories oo ziyaade maxaa u baahan tahay infrastructure idil of ziyaade because CBC-gan ikii hore suumid ma CBC-gan muxuu la imaanayaa facilities uu la imaanayaa waa inuu la imaada swimming pool iyo studio iyo waxyaalihii caruurta maaragtay khibradooda lagu dhiso waa inuu la imaada CBC class kala xumaa CBC waa fasal soo waxaa ka xumahay erayada kasoo yeertay commissionergaas waxay dhahday markaan gaarna bridge-ka ma gudbi karna markaasna sanad baa hadda laga joogaa meeshii la rabay ina maaragtay wixii soo socda ama sanadooyin soo socda loo sii plan gareynaha ayaga waxay leeyihiin markaan gaarno ayaan maaragtay waxaan ka dhihi lahayn arki doona hadda waa la taagan yahay madaxweynaha hadduu bixiyaata ururkan maaragtay dib u eegista waxba ma qaban karaa runtii waqtigan xaalad hadda taagan waxba kama qaban karaan ku 3 bilood ilaa maanta ku dhiso fasalo kuma dhisi karaan ayaga naftood waqti u baahan yihiin ina maaragtay ay suubiyaan waxa la summative assessment waxyaalaha hadda CBC lagu haysta waxaa ka mid ahaa aan ka iloobay haddaad maanta lacala aad ka maaragtay prog aad ka guri rabto manhajka cusub mis weydiisay manhajkii maaragtay duug ahaa mis weydiisay ciladiisa muxuu ahaa bal asiga dib ma u fiiris intaa horta gaarin halkii oo maaragtay need assessment intaa gaarin bal mis weydiisay ama report ma ka diyaarisay warni 844-ga waan ka guureynaa sababtan la adeed sababtan ayaan uga tegeynaa macnaha report ma ka diyaarisay oo xagga maaragtay summative assessment lama suubin kadib waxaa la rabaa need assessment in la suubiyo bar baahi ma jirtaa because CBC had ma ka fiiris 844 ani adiga 844 ka imaan dadkan maanta wadanka wax ka ama engineer-ka ama technologist-ka kulli waa 844 bay ahayn ma cilad baa lagu arkay waa maya so report-kaas ayaa la rabaa in la soo bandhiga number 1 order waa 844 dibkana ku haysanna inaan iska bedelno waa report-ka ma jiraa waa maya midda labaad need assessment war CBC-gan ma u baahanahay waana seena u baahanahay waa inaan report laga soo diyaariyo soo waxay ka mid tahay waxyaalaha maartay CBC-ga maartay dadka ay maartay ay u qaadan lahayn sidoo daraadeed lagama soo fikirin hadhow markay isku imaadaan labadan koox oo maartay double transition-ka maxaa laga qaban doonaa waa arrimaha soo hadda umana malayn hadda 3 bilood inay wax lagu qaban doono marka waa arrin aan ka sugeyn hadda madaxweynaha inuu dhihi doono kulli 844-gi hore u socdo inta maartay anaga aan dib weega aan suubina because dib weegis ma qaadan karto 3 bilood waa ina sanad ii ka badan ay qaadato hagaag isla dib weegistaasi aan u imaano madaxweynaha uu sheegay inuu soo dhisaayo guddi dib weegis waxbarashada manajka waxbarashada ku sameynayo horta ma la joogo waqtigii manajka dib weegis lagu heegi lahaa maadaama 2017-kii uu soo bilowday waqtiga hadda munaasab ku yahay ama mu u yahay in manajkii dib weegis lagu sameeyo nacam ayagoo fiirinaya standardka UNESCO standardka UNESCO waxay qoreysaa 5 sano every 5 years 5 sano walba in dib eegis lagu soo biyo tacliinta soo waa xilli maaragtay la rabo in la soo biyo laakiin dib oogistaas dib oogis oo maaragtay maahan oo maaragtay khalaalasa taagan aad ku subin karto adigoo degan manhajkaada ku socda la rabo in dib oogis haar ku soo biyo waayo hadda waxaan nagu soo wajahan waa arrin seen xaaladarka lagu bilaabay la bilaabayba in lagu sii fikiro oo la dhahaa warni sanadka 2023 arrintana dhici doontaa maxaan ka qaban doonaa oo marka loo sii plan gareeyo haddii fasalo la dhisaayo iyo macalimiin la sii train gareynayo maartay lagu soo biyo hadda gobolka waqooyi bari maalum maxaan ka cabanaa macalinaan wayna jirtaa maadooyin badan baa jiraan macalinaan markaa iskuulada badan tagto iskuulo qaar baa loo macalin qabaan ama 3 macalin qabaan
حتى سكندري فور اكزامبل ان بوغدو حلقه اني افر معلن امشن معلن قبل كوي كلاس ايت كي اماده هدا مشي امادان ولا غاب اني بوغل هين يكو سي بي سي غدان اماده او هدان اي سي هين ايغنا اي هين بوغل لو بوغل فومون بحال مر سليمان سا سكول كي اسو رمبا معلن سيها معلن تي اوكي دونتا معلن تي هدان من سي تنجري ما معلن لسي تاو بري ما سو اريما هدا ان أدي مرتين الجار أو فين دونا سين قد دونتو. أنا ما أذكر جودي جا مدحينها أو روينو سميهيو. جودي قرط يال روينو ككوبن هذا. يا جودي جا دبوا يجس سمينا يا مناسب هو إنه قب كنقطة. أن قرط جودي جا مدحينها بدي أن محكس مدو المحكس وقعدن دونا أن stakeholders كا. هذين قرط والدين تا قفا متل دونا. هذين قرط أرديدا قفا متل دونا. هذين قطو Ministry of Education مرتبة وزارة التعليم توقف مثلي دهنا هذين قطو KICD مدا مثلي دهنا هذين قطو even private schools مرتبة سكولة ده مرتبة بنفسه قفا مثلي دهنا so دراد ده حين قندو أنت قبل قفل بوم مرتبة قب كل تعليم تا وحين قندو أنت قفن بام مثلي دهنا وجودك الربين وفريستو لكن وعه هرس عنده أنا بدي وحفيز كمد حبينا waxaan weynaa soo qabto xogeyaha gudiga ee macallimiinta dalka Kubeet ee Kelo Missouri oo leeyahay ee madaxweynaha dawladda oo ka cusanaayo xitaa wuxuu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay warqad ay u qoreen ay ka cusanaayaan in gudiga la soo dhisaayo dib u eegis ku sameeyay eegana lagu soo dora markaa su'aashu waxa ay tahay hadii dadka muhiimku ah gudiga dib u eegis ku sameeyay macallimiinta yihiin maxaa keenaya inay cusadaan اللغو صدره ورقد وزارة وطريقه وشري طريقه وقوانه مدحوينه دولة داتين قدقه هلا لغو صدر محيو برياية ما داما اي كميتيين تاتك مهم كوهدانك وحبر شده رنتي هورتا سي بي سيغن ساحة تاكو شيغن استيكولاس بادن بقاع اما دانيال فرا بادن بقاع هل داني حداد عدكيس قوان ويس اما لا مارتي قيب كد ايجي ويسو لنا عمارتي decision making كا أما ما أرتي رأيي سأما فكري دي سأعد جسم ويسو أما أعد لسه سين ويسو رنتي سي بي سي مهرجان أرضي أغير هذا حداد ما أرتي حقي سأط أبو ما أرتي تقدر ويسو ما أرتي فكري دي سواحص عنها ماله من ذلك على سي بي سي واحد implement جرينا وما أرتي قبل وعك قادنا هو معلمين ما دام أيقنا والدين تنا قبوين نعم أرتي سي بي سي أي أدي أدي ما أرتي قبوين أي والد كي أي أسيسي ما أرتي إنه كقب قاتو een arintaasoo aydana maartay dad badan dhalisay in waalidka ay dhaqan u leeyeen ardayda inay maartay ay iskoolada ama iskaga daraan in dib maartay u sii raacin in waxbarashadooda laakiin CBC ga muxuu tusaaya muxuu qoraya in macna waalid walba uu involved ku noqdo ama uu maartay qayb ka qaato dhinaca maartay CBC implementation sida daraadeed macallimiinta hadii lagu dari waayo gudiga runtii dib ma hadan soo noqonaynaa tii hore umbeen hadan noqonaysa maartay wada tashil anta umbeen noqonaysa laakiin waxa aminsan madaxweynaha inuu maartay kulli ku wada dari doono ilaa hadda maxaa jira dad oo private sectors ka oo maartay ee corporates ka iyo ministryasha kale oo maartay oo dawladda in isku keeno because nin walba ay saameynayso ama qayb laga yaabo hadda yaraato ama haweenato laga yaabo inuu qayb ka qaato CBC waa inuu miiska u fadhiyo haduu fadhinin wax badan baa halaabay dib aadan loo soo noqonayaa ee saashaysay waxa keenaysay inaan ku weydiyo gudiga soo saaray marka waxyaabaha ee la rabay inay mudanta koobada isyaan eegaan manajka CBC da ee hadda lagu dhaqmay maxay tahay maxay soo eegayaan maxaa la rabay inay keenaan aan mid ka wad horta waa in horta ay ku bilaawaan aan waxyaalaha horta ay ka soo tageen qoladii hore CBC ga ay ka koob tahay ama hordhaan u tahay aan xagga maartay stakeholders ka aan public participation maxay rabay aan ina maartay every meel walba maartay gabal ah oo wadanka ku yaala tuulada u yar in intii la tago gudiga ay tagaan ay soo qoraan sida maartay qoladii aan peace maartay justice maaldi jiray reconciliation oo kala sidii soo binaayeen TGRC soo binaayeen waa ina maartay mesh ugu remote san ugu dambe inay tagaan ay soo biyaan public participation ee dhahan warniyo program kanan soo wadnaa
إيسي وعركتا محانا كودري كرتا رأيهان والد ماتي ها محا كودري كرتا معلن ماتي محا انت كسو بينا متى هاي مارتي قف كالو دانيا واني قو كالو ومعانها وتعالي انت كجورو ونيو رأيك هذا محاوي اسكولة ذا برايفيت كو داتك شخصي اسكاليهين بقوز ايغا نفتو ذا و استيكولدات والر بقوز سي بي سي و دولة دك عمها و ايغا برايفيت سكول سوا ايغا نفتو ذا وين لدها رأيك هذا محاوي رأياش كل ان سو اروري مركها لغا سو دياريو ريبوت سيد اللي وفو لها سو مدى قيبتك و مداس مدى لواد محاوي بر سي بي سي كان سيلو مارتي لو هرقلين كرا و حالا قدقة ايسو بناين هدين نقطة مارتي infrastructure محان هرقلين كرنا محان هرقلين كرنا انت انا كبلا بكرنا هدين نقطة مارتي تابلت كي ما ديار با ملحايا هدى دولد 2017 كي الى حد حيكوب بحس العقاري تدواتا بليون محاي تابلت كي بس انتو حكا لها تلقارين هدى انكو لحا اللي محا تابلت تالا ودنك لوات هل مليون او تابلت ايها تعالى وجرتن مارتي ان ما له رتغي بقول يلا واتن افر سكول با تابلت قوا يا كبر هاي وا يا استعماله سو وحاله هاد غوديي مارتي الربين اللي مادن حكمده ان هورتا سي اس اس غريان بر سي بي سي غي مخو لا سكون لاه و ريبورت قبدي حتى انا سو قاد ايغا نقصب اينو كدران سوري الريبورت كاس معناه ان سو كانان ور سي بي سي مخو لا سكون لاه arrimaha oo maartay ay arkaan oo research ka public participation kan kidibna ay arkaan inay dhahan alleley arrimahan ay la socon laaday arrimahan xal loo keeno waxyaalaha sa kamid ah dib u eegti waa gartay nanka iyo waalidiinta marka loo imaado CBC marka laga hadlo waxaaba ugu weyn ay ka hadlaan waxay tahay CBC inuu qaali yahay iyo waliba shaqo far badan caruurta in loo soo diray guriga ay ku hagaajinay homework labada caqabad ee ugu weyn ee waalidiinta haysto amar ma macallimiin tala si iyo maamulashii iskuulada soo lagu maxallin karo liirada qiimaha CBC da ee waxaan caruurta loo diray soo gada hal joojiyo shaqada faraha badan caruurta guriga loo diraana hal yareeyo intaas oo kuma filno hadii la hal yareeyo waxba la soo gadin qiimaha hal doon marka CBC ma jiray waxyaalaha CBC ga ugu duwan ee 84 waxa kamid ah waxyaalaha soo waay waxyaalaha aad sheegtay in caruurta maartay in فوتوكوبي كسو بحيان بو نوتسكا واح سو برندغريان ويب سايت تغان بوغاك لغدا وحيالا سي بي سي لوشي وحيالا سبو هدي حالها اكسارتو 844 كجرتا مغا عمبا وضطا موغي لكي 844 با كجرتا واح اسبدلو مارتي اسو بيسي مالي مدهك القيمة ديمتان كي وحيالا سنة واح بو مارتي معالين واحو قابان كرا رونتي ماها وايو ارديدا محالو دراي بوكشوبسكا اي مغالا دي كسو غتان واح اسكولك بدي وغدا يا ماها ان سي بي سي كان بابا اريما كدا واجيسون و هو كلا دوبن سي بي سي كاسا و واخ ما ارتي اردايق الربا انو غانتي زو كو قبصدو و خينا غانتي دو انا سو ييبسيتو اما انا سو هاجيس سو هوم باغن فرد بادن واخ لوي شيغي و سي بي سي هدا دحدني هو نغا دافا دي 844 بلي هيستا نو وقت لكن يو حالان dhanka waxa rabeen aan eegno ana isbarbardhig ku sameeyno iskuulada sida gaarka ah loo leeyahay private ka ku dawladda manage ka noqso CBC siyaabo kala duwan bay u dhaqan gelinayeen iskuulada gaarka loo leeyahay waxa leeyahay anagu manage ka sida la rabeen u wadna wuu noo fiican yahay iskuulada dawladdi farqi weyn u dhaxay taa ka waran aan hortaan ku sheegay daa u sheegnayn waxa CBC ga waa very expensive waana waa qaal way waa program oo maratay manhaj aad qadwe qaal way waxa hirgelin kara badi waxa waayo waalidka tabartiisa ay fiican tahay aan waalidkaasna kulli maxaa laga helaa bariyan saarto ogtahay waalidka markuu wax yar dhaqaale u helo waa inuu maartay caruurtiisa u geeso aan iskuulada shakhsiyada maartay private school ka aan public schools ka qofkii rabo inuu maalgeliyo waa dawladda oo waxyaalaha badi maartay hadda aan loo qeylinayo waxa kamida dawladda maalgelin kuma soo biso CBC هل هرجيل لهداي لكن كوم سو بينس ملغولي اردغي ان تامكي لو بوقول شيلن با لو قوندي لو بوقول شيلن اردغ مخي قبنيسا ميل ترو سي بي سي غا مالنتي لغا انو هتا لو بوقول او استعمالا وحيلانو برينت غرينا اما فوتوكوبي بو كبخنا سو سدا دراد بركات فيرسو سي بي سي غا بدي وا ماركتي برايفت سكولز مو هدا كو هاري ان ماركتي بيكوز وا والدك او اودا بابليك سكولز والدك ما اودو دولدنا مالجلين ويلكم سو بينن وارمها الرباط ان مارتي غوديغا ايغانا اي ديبوغيست او فيريان ان مارتي فاينانسين فيعن بادجت كود سفيعن لوو هاويا نع سي بي سي
aan u imaado arrimaha uga weyn aad sheegtay in c b c du ka qaldan yahay ee ugu horeyso macalimiinta inaan loo diyaarin ama loo tababarin iyo weliba fasalada faraha badan ee loo baahan yahay siba markaan eegno sanadka soo socda 2023 ardada labada qeyb kasoo qalanjibin doonto manajkii hore ee 844 ee k c b soo qaadan doonto iyo manajkan cusub ee grade 6-ga macalimiinta hadii la dhaha macalimiinta tababar aan u bilowno iskuulana aan la dhiso muddanta laga ayaad isleedahay way ku qaadan kartaa maa lagu samayn karaa horta waxyaalahaan soo jeedinay markaan suubinaynay researchka waxaa ka mid aha sida maaragtay macalimiinta aan loo train gareynay ama tababar loo siinayay waxay ahayd in gob walba macalimiin laga soo qaado magaalooyinka lageeyo sida Mombasa oo kale ama Nairobi la keeyo usbuuc meesha ay joogaan ama KICD nafta intii la keeno usbuuc joogaan kadibna buuqal intii loo dhiibo maaragtay shaashad wax intii loo saaro kor ay ka fiirsanayaan horta taa waa inay iska bedelaan waa ina macalinkii tabletkii loo dhiibo gacantiisa uu ku soo biyo macnaha farsamadii uu asaga uu soo biyo wax maaragtay powerpoint presentation macalinkii intuu indhaha ka fiirsado uu wax qora taa horta iyadana waa arrinta maaragtay haddii guddigood lagu dar lahaa waxyaalahaan maaragtay aan keeni lahaa midda kale waxyaalahaan soo jeedinaya waxaa ka mid ah in maaragtay traininka ama maxaa la dhahaa tababarka macalimiinta in lagu soo biyo iskuulka haddaba jeer oo kale waxaa lagu leeyahay 300 iskuul ku taala for example in iskuul walba la taga macalinkii kabta lagu tirigiray ama 3 maalin ama 4 maalin macalimiinta kabta lagu tirigiray marka maxay fursad ku yeelaysaa ku siinaysaa in qof walba maaragtay stakeholder ka iskuulkaas xataa waalidka u yeeri karto macalinka ardayda u yeeri karto macalimiinta u yeeri karto nin walba erey joogo uu ka qayb qaadan karo traininka training uu noqonayo train oo dad yar maartay intii kor maartay laga xisaaba la dhahay kale waxba ni baraya training ahaan noqdo school based schoolka lagu soo biyo sida daradeed hadii la dhahay maanta saasan yeleena ama gabalgabalan ama hadii for example let's say gaar soo kala daatagto oo macalimiinta iskugu yeero hal meel lagu wala train gareeyo maybe usbuuc ama laba usbuuc hadda maxaa qabnaa 47 gabal afarta gool halkii gabalba maxaa siisaa laba usbuuc hadda let's say macalimiinta trainingkooda bisa 3 bilood yaa qaadan karaa iskuul dhisaayan hadii waad garanayo fasalal dhisaaya waa maartay maahan arrin aad u fudud waa ina maartay maalgelis fadan la soo biyo halkii fasalka laga in lagu dhiso intaas usbuuc u qaato sidaa daraadeed haddii dib u eegis loo soo binayo ana maxay la haboon ina curriculum-ka hore oo maartay 844 la iska wato inta maartay kan dib u eegis lagu soo binayo waa waxay qaadan kartaa 3 sano markay u yartahay marka su'aashu waxay tahay meesha hadda aan joogno iyo meeshii laga soo tagay ee aad leedahay aan iska sii wadana ma lagu noqon karaa waayo 6 sano 5 sano oo kale ahayd ardada ay kusoo jireen manhajkan c b c-da marka ma lagu noqon karaa kula tahay ma fududahay in 844 lagu noqdo runtii su-aasha isweydiinta maxaa waaya ma laga faa'iidaystay c b c-ga ama maxay ku kala duwan yihiin 844 runtii caruurta tacliin bay baranayaan wixii 844 lagu bari lahaa unbay intana ku baranayaan magac sida hadda maaratay socion uu ka dhawaajiyay c b c waa magac laakiin waxbarashadii iyo literacy-gii iyo numeracy-gii waxyaalihii fasal lagu baranaya badi content-kii waa isla meeshii hadda cunuga fasalka koowaad maxaa laga yaabaa fasalka koowaad had grade 1 dhahan kii horena class 1 la dhahay wixii loo dhigay unbaa badi markaa fiirsa dhinaca maaratay dhinaca content-ka wax maaratay si weyn ma jiro waxay kula bedelay maxaa waaye farsamada maaratay practical aspect-ka waayo maxaa lagu leeyahay ardayga haddaa maanta barayso biskili ka shakeynayso c b c-ga muxuu ku qorayaa muxuu sheegayaa in biskiligii oo la taaban karo aada meesha soo dhigayso oo ardayga intaa dhada fuul aada dhigi karto wad marmar waxaa arkaya kilibyaal oo maaratay ku jira baraha bulshada caruur la baraya dabaal inaa aragtay mogi caruurtii intii carada la firiyey carada la jiifiyey ayay carada maaratay ku dabaalanayan c b c-ga lagu sheega kaas haddaa dhahda swimming dabaal waa inaa cunugii dabaashii aada barto hadda caruurta maaratay carada ku dabaalanaya swimming pool ma haysanin so markaa c b c maxuu ku taraya hadda swimming wixii aada u baahantay aad markaas aada heli karin sidaa daraaddeed adiga wax dhib weyn umasii arki waayo 5% c b c ma hirgelin which means 95 weli 844 ayaan ku jirna
سادرات واحد بين اسمه بدلي دهنا نك دولد مركز ديكتو وقت هي كجبح العياح كجبح هدي نقطه فصلات أسبوع لسه معلمين تتعبرد ملها خارج اللوز مي يي ولي ببوقتي لصاد ده بعيا منج كان عصب مركز لسه أديكتو دولدة عريمة حسية يدل يدو يجي سو مكان نقطة كرتها دخالي وح كجبح مركز لقيه أرتى دولدة ولي جذب دخاله مل مرتي عن إبريكو بحنجرتي and haddana taa umbe lama tahay waayo arinta oo fiirsanin waa one of the consequences maartay oo lack of planning and maalmiinta training kooda maalmiinta ku dhigra training oo aan waxba i taray ma jiro and fasalada lisay magaha xudu 10,000 oo fasal la lisay in ka yarayeen waan u maleen kara laakiin qarashkaas kulli si kale ku raadinayaan maartay in maartay dib looma soo celin karo waayo badii horta jeb dad baa gashay saan maartay aaminsanahay because association dahay manajka CBC ga waxa fargelin weyn ku soo binaya dad maartay ajnabi soo sheegaya association waana la qabay runtii en tusaale ma ku soo qaatay en macallimad baragtay ECD teacher oo ingiriis joogta ayaa laga yaabaa in report kan soo diyaarisay en soo cambaareynay markuu sheegay intu maartay madam ECD teacher laga yaabaa in report kan soo diyaarisay sida daraadeed كل هاد واحد بدنا ما نقدر مين بقول عارضون هو يصور برتين ما دام بقولك يسقاش نشان أي CBC أهر جدًا العقد كده أنتم أم بهذا خسارة لكن تريننج كان وين دبلو عليهم محل ده تابلت ك وين ما أرتي كونتنت لغشوا سكولد أنت كنا بدي محل لا جابي سؤال على ساري ووال فانلايزد وله وله هلي وله ودي بدري بكارلا واحد بدلنا ماله askulada naftooda ma garanay qofkii bedeli lahaa macallimiinta training lama soo binin en tablet ki content ma laha wifi oo macnaha qayb weyn ka qaadanayso CBC ga oo in digital literacy program ka digital literacy ka qaadanayso waa one of the aspect of CBC et wifi ma qaban iskuulada soo markaad fiiriso en qarashku waa baxay laakiin wax maartay hadda aan dhig karna tangible aan ka hayna male sida daraadeed dowladdu buligeed bal aqtam meela maartay jini ku bixin jirtay hadda waxa soo faabaxay oo naca tablet kana was 7 bilyan ka badan way bixin way corruption waxa ku bixin jireen saadaraadeed waa laga noqon kara hayaan khabiir dambayn soo gaarnay 9 daqiiqo kale haysanaa dhageysasho rawayna fursad u furo inta dhageysashan u gudbina gudiga la soo saaray ee ray arurinta bulshada sameyn doono ka qayb gelin doono CBC da marka public participation la sameeyay goal keenay kuma fiicnin dadka inay ka qayb qaataan marka aragtidooda iyo fikradooda la arurinay haday noqoto marka miisaaniyad dalka la sameeyay budgetka haday noqoto county government inay wax sameeyaan arintan haddii muhiim ka ah waxbarashada ku saabsan caruurta iyo mustaqbalka caruurta inay ku saabsan waalidiin goal ko qoy barin hore marka horba aan ugu fiicnayn waxa dhihi lahayd anaga ma ka qadi doona aragtida waalidiinta goal ko qoy bari fursad ma loo heli doonaa in lagu soo daro gudiga waxa soo saari doona ama waa ka qatanaan doona marka degto dabacadeeni aan horta arintan hadda dib u maartay weegista waxa la rabay horta in ma aragtay aad iyo aad ay maartay fiir dheer u hayaan waa gabal ku qaybaray waayo aan dibatooyinka dadka aalintan haysto lama sinno aan gabalada kale waayo anaga aan laqan kaana muxuu iska maartay dad maartay iska pastor liso maartay guura iska macallin sida amni darada daradeedna waa arkiisay macallinaan inay maartay ay jirtay ardayda oo maartay imtixaanada mar walba maartay u dambeeyaan aan iskuuladii oo nagu yar aan amni darri oo ka jirto sida daradeed lama sinin marka la maartay nacaa maartay gobolada kale lama sinin sida daradeed aan fuwayna maartay aan gudiga horta xog u saaray horta naca horta uu qoyi bare waayo dadkan kale waxa laga yaabaa ama gabalada kale ina maartay aan si xal dhaqso loo heli karo goos ayga amni darma hayso macallin aan ma hayso aan fasaladii macnaha waa okay hadii la dha khad ama connectivity ayga de waa koronto ba haystaan ana gabalka uu qoyi bare naca connectivity ga internetka naca korontodo aan dhinaca maaragtay iskuulada maaragtay fasalada kulli way nagu yarihiin sida daraadeed
go'aankan ama had miiskan hadda maaragtay dib u eegiste waa in horta aan qeyb libax aan runtii ka qaadana. Sidaa sheegtana dhaqan maxaa u leenahay ina maaragtay wax dowladda ka imaaday badi aan aada usii xaalaynin. Laakiin guddiga maxaa la rabaa haduu lacala for example uu tago gobol dadku u yeeraay nin walba uma yeeraay. Waa inuu maaragtay uu dadka maaragtay danayo tacliinta maaragtay dadka khusayso tacliinta. Waalidka inuu u yeero afarto ama saddexdo ama tobanko macalinkii hermastaha u yeero macalimiinta waalidiinta u yeero dadka kaloo maaragtay gobolka ka imaaday inuu u yeero dadkaas markaas uu ra'yi ka qaada uu sample gareeya. Laakiin haddii la dhahaa maanta iskugu soo baxa hal qof uu kusoo baxaya runtii male. Hadda markaan suubinaynay research u dambeeya waalidiintan su-aalo weydiinayna. Waalidiinta waa inaad raadiso kadibna aad burkooda u gado because qofkan kuma imaanayo waa inaad maaragtay waqtigiisa maaragtay aad isticmaashay inaad u abaalgudo. So waxyaalahaas caqabadaha aan kala kulannay ahayd. Laakiin waxaan leeyahay dib u eegistan waxay aada u saameyn doontaa haddiina miiska aan ka maqannahay oo waxa maaragtay lagu suubinayo dib oogista haddaan ka maqannahay anaga aada noo saameyn doontaa. Waayo CBC-gan haddii ilaa maanta waan fulinaynaa sorry oo macalimiin la'aan ay jirto oo CBC-gana macalimiin in lagu dara la rabo anagan haddii in lagu dara iskada kuwii horaan waan sii haysaninba. Marka haddee CBC ma jiri doona dhinaca maarata connectivity-ga meelo badan koronto ma qabaan soolaagii waa ina soola lagu xiro. So markaad fiiriso waan ka duwannahay baahida marka la dhahaa dhinaca tacliinta waan ka duwannahay gobolada kale. Sidaa daraaddeed waa inaad maaragtay aan maaragtay qeyb weyn ka qaadana oo welibana dadka noo matalaya dib u heshiinta maaragtay dib u eegista noo matalaya waa inaad dad cod dheer ay noqdaan oo maaragtay fiiris dheer ay noqonayaan dad maaragtay go'aanka ay gaaraan dadka kale la qaato ay noqdaan ay dhahaan aniga gobolka gobolkayga waqooyi bari dhibkana jira CBC muxuu ka qaban daraa macalinaan baa jirta intaasoo macalina u baahanahay CBC intani bilaabin maxay siisaa 10,000 macalin ama 5,000 macalin ayaa u baahanahay because baahiya sii jirtayba haddana baahi kale ay ugu sii daraysaa waa inuu miiska u qaraacdo uu dhahaa aniga kulli ma yeelay. Laakiin hadduu noqdo qof maaragtay habraaca oo dadka kale intushaha iska cabay dadka kale waxay dhahaan go'aamiyo ay gaaraan runtii caqabado badan culays badan baa maaragtay nugu soo darsi doon mid haddana haysta tu ka sii daran.